wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaaga ayaa maanta si ballaaran u xustay xuska maalinta deegaanka adduunka loo asteeyay ee 5 bisha 6aad sanad kasta laga xuso caalamka. Xuska maalinta deegaanka adduunka oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka degmada Ceer Gaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gaabo, taliyaha qaybta booliiska gobolka, xogayaha gobolka, isu duwayaal, aqoonyahan, ganacsato, shaqaalaha wasaaraddaasi marti sharaf kale. Ugu horeyna waxa munaasabadan xuska maalinta deegaanka adduunka ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Xuseen Cismaan Xuseen Talaahi. Waxaan mar labaad iyo mar koowaad mastaxad buu mahadcelinayaa xukuumadda Soomaaliland, madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo golayaasha dhammaan iyo shaqaale weynaha shirkadda ganacsiga ee Unigas inay tahay runtii aan aad ugu bogaadinayo juhdiga badan ay ku soo bixisay iyada iyo kooxda kuruugeedu inay dalka u soo gurmadeen si ay u keenaan wax laga maarmi karo arrimaha jirista iyo gubista iyo dhuxulaysiga. Fariinteedina waxa weeye in la dhiirigeliyo, in la taabageliyo ka hortaga xaalufka iyo nabaad guurka guud ahaan dalkeena ka jira, gaar ahaan gobolkeena ka jira. Dadka waan u mahadcelinayaa jidahaanu tagnay, runtii dadku waa nala qaatay, waanu kala qoranay, waanu soo wacyigelinay. Berri wixii laga bilaabana waanu bilaabi doonaa. Laabo sharciga waafaqsan ayaanu qaadaynaa, ha ku seexanina bil rabadan baa dhalanaysa caawa. Berrito waa ku afuraynaa tuulo walba, run baan idin sheegayaa. Waana la arki doonaa, haddaan idin sheegayaa, stationkaasoo buuxsamay, maxkamaddaasoo joogta, wiilkaa gudihiisa ballan baan ku qaaday inaan keeno. waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira isu duwayaasha qaar ka mid a wasaaradaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska, mid ka mid a saraakiisha ciidanka milatariga gobolka, mas-uuliyiinta shirkadaha Unigas iyo Samgam, iyo madax dhaqameed. Ilaalinta deegaanku inay tahay muhiimadda ugu weyn ee cid walba bixinayso. Annagu oo ah shirkadda maaragtay Mighty Frankincense ama Samgam, beeyada ayaanu iibsanaa waxba camistirnaa. Waxaa ka mid tahay beeyada waxyaabaha sida xun deegaanka imita loo jafo loo baabiinayo. Waxaanu xoogga saari doonaa oo la shaqayn doonaa wasaaradda. Waxaanu nahay dadka ugu badan cashuurta bixiya dadweynaha reer Sanaag, especially reer Ceer Gaabo, in wixii lagu badbaadin lahaa dhirta la idiin hayo, taasoo ah inaa shidataan shooladaha iyo gaastii, waayo haddaad dhuxul weydaan bedelkeedii waa inaa heshaan. Bedelkeediina waxa weeyaan shooladii iyo gaastii. Dhirta innaga faa'iida inoo tahay badanaa gobolka Sanaag. Marka aanu ka hadlayno waxaanu samaynay neerseriga imikaalka aad idinkaga muuqda, ilaa 30,000 oo geed ayaanu diyaarinay. Waanu doonaynay inaanu ku beerno deegaanka buurta Daalo ee lasoo taxay inaynu ku badbaadinaabaa muhiima dalkeennii iyo dadkeennii inaynu inagu u turnaabaa muhiima. Waa noole oo waynu wada sheegnay, laakiin waa inaynu ku tashanaa maskaxdeena saliimka iyo indho caafimaad qaba ku eegnaa sidaynu ku badbaadin lahayn. Magacay waa Sultaan Saciid Maxamuud Cali, ku hadlaya afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag. waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kaagala shaqaynaynaa deegaanka iyo horumarinta reer miyigaba. Diyaar bay dadku ku yihiin miyi iyo magaalaba in loo guntado, un baanu ku soo ururaynaa haddana. Iyada oo maanta la beerayo dhir, inuu nin iimaan laawa oo doonaya inuu shilin ku iibsadaana dhirta gubo loo dulqaadan maayo, bilayskuna u dulqaadan maayo, waxaanan uga digayaa kuwa dhirta gubaya ee dhirta baabi'inaya in ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gaabo iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag ku ammaanay shaqada baaxadda leh uu ka wado gobolka. Munaasabaddan qaaliga ah iyagu soo diyaariyey oo iyagoo ku xusaaya maalinta caamka ku xusaaya aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maalintaasi waa maalin inagu weyn. Waxaan leeyahay wardhirta ka daaya dabkana daba wadaan bulshada reer Sanaagna waxaan leeyahay war dhirta ha la beero oo qof walba isu xilsaar bal inaad geed beerto. Wasaaraddana waa wasaarad aad u wanaagsan. Siduu howlo badan buu qabtaa, waa nin firfircoon oo aad u shaqeeya. Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu qaybiyey dhir loogu tala galay marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi. Intaasi kadibna barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ayaa si wada jira u beeray mid ka mid ah dhirtii goobtaasi lagu qaybinayey. Cabdiraxmaan Axmed Ilisaar.